تبحو كونو ساعدة قاتية هبين مدي حالي كدعي ورشد سمي سفرة شدة يكوتا لديغان كعيل جالي مغلاد بلدويني اي حرون طوى قبل كهيران تبكا يلا شغين مركرو وكا عقيب كميدا حرون طوى رشدة كاسيو مركي دنبنا كوفا في قيباك لي ورشداس dabkan ayaa la sheegay inuu ka dhashay koronto waxaana dadka deegaanka ay isugu soo bixeen diminta dabka iyagu adeegsanayay biyo iyo carro waxaana markii dambe ay ku guuleysteen inay baxtiyaan dabka ka kacay gudaha xarunta warshadaas dad goob joogayaal ayaa sheegay in dabku uusan geysan wax khasaare nafeed balse uu geystay khasaare hantiyeed magaalada Beledweyne oo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn dalka Soomaaliya ma laha wax gaadiid dabdamisa kaasi oo baahidiisa la dareemo xilliyadan oo kale markuu dabka kacay gudaha Beledweyne ma ogtahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu talagashay. Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave, TV, iyo mobilo dhammaan shirkadda Samsung ah. Account lacag ku jirto oo banka dahab shiil ah. Talxiis aad ku degto hudeelada damal iyo waliba 10 gaari oo Hyundai cusub ah. kuwaas oo qaar ka mid ah gaarayaan qiimo $30,000 intaas iyo xidmooyin kale oo guud ahaan $5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guuleysan kartaa waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha hadii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada ama aad tahay qof u adeegsada ii dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah ka qayb gal macmiil oo ka mid noqo guuleystayaasha si aad u hesho xog intan ka badan fadlan garaac 333 ama 111